ليش لو كده لما كده اهو عشان وحكا قاي ولا ليال نصيبه قرن ان وحن هذا هذا يكوب كسو كوبي كرمان ودريم كرتين ماشا وحي غورو كيلي geeri shamaal geeri shaqo tan xarunta urmuud oo qotilay saddex geeri shoo isku ataalayeen gamaanto dadka ku jiray dad masaakiin ahayeen waxa isbuna ay yarto ya kharaxna waas qasaara maashan ka dhacay naf iyo maal wax la koobi kara ma aha heeyadihii isbitaaladii ayaa wali gacanta ku haya booliskii iyo hay'adii iyo intii kale gurmadka halkan ugu soo gurmateen waxaan leenahay waad mahadsantihiin